بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. مقعي هو هارون عثمان صبان، وحكدها دوسك سري عمر بن الخطاب قارهان مادة اللغة العربية كلاسكا مادة ني قادني ين وحويا كلاسكا فون فوركا فور اي يو فور بي لولا كلاس ولا صعدا عاشكم جيدين انه وحوي ان شاء الله تعالى كلاسكا فور فوركا عنواننا وأغراض الخبر وحلو كم هي قيمة البلاغة. أغراض الخبر عنوان كارت تنطين معناه إنه أغراض وجمع غرض، ومعنى غرض الهدف، وجمع غرض غرض معناه إنه هدف أمور جدوية. كأغراض الخبر وجدوية كخبر كلويدا. واحد ورد نص ورد قلنا عن سلا جرانا هذا الكلام في البلاغة مقسم إلى قسمين، إما أن يكون خبرا وإما أن يكون إنشاء نوعي، إنه خبر نقضي وإنشاء نوعي. خبر هذا تعريف نمحوها وكل كلام يحتمل الصدق والكذب، وهذا القصد قابل هنا أما بين إذا عنوانك عشر هو أخرج الخبر جدوك خبر لا يراه جدوك خبر لا يراه دوني عشر هنا يقول قرين واحد جرى عشر يقول حي لي هي أهداف وحضورنا أهداف إنه عشر كلنا إننا نحقق جنون. هناك أهداف نريد تحقيقها. أهداف تسوي وحوي خبر من حاله إلى هذا. وجودين خبر لا إلى هذا وما حي أو مهم سمي. أقول لكم جل دوتا إن شاء الله تعالى أهداف تينا كم ذو هدف الصدحات إن إجراء لبد وجود أو مهم سر خبر كله إلى ما هي إن وجودين كره أو سياقة أما حبنا هذا الكلام فهم يعني إجراء. توصل نيو بدك الله طبعا أغراض الخبر جدوين خبر كالأمثلة تصارياشي مجموعة كوبان سلاغ عقدة حلقو قبطي في هرقيسة هرقيسة وحلقو قبطي مؤتمرات الشرق الدولية الدولية ونقص وقيم كشور كثيرة في ربلا شرق عالمي لقد نهات واحدة كعادة دولي من نومك وبدد هذا اليوم ما أنت مبكرا حل غرائيات كعادة تصارياك كوبان معني سوا محي عقدة حلقو قبطي في هرقيسة هرقيسة وحلقو قبطي مؤتمرات دولية كثيرة غرضك أما وجود هذا الخبر كي جملة داسكو بلا حمار صنعه وحويه وفائدة الخبر لأن ور أن وجب بين كفة لسنة لا أو أحد شرر عالمي آخر في سلا بقطعي سؤالك وبرك خبرك خر غرضك براقي أما هدفك براقي وحمار صنعه وحويه وفائدة الخبر وياه تصالح لبعض لقطنا حتى واحد كصوت أصلي من نوم كم وجود هذا اليوم ما أنت مبكر الحل وراء وفيك ولا رور وراء هذا سواك الله هي وحتوقع عزاك وردد فراغ سوق على سوق البرق الغرض براقي الغرض البراقي الذي تحمله هذه الجملة هو لازم الفائدة يا يعني علماء وجد البراقي جملة داس حبارسنت هاي ولازم الفائدة لازم الفائدة رح كده هاي ورد وغيد ولا بقولي خبر ورد وغيد ولا بقولي لأن هذا وردد سوق عليه هو وقت هاي أنا فراغ سوق عليه وقته إذا ورد وغيد مركل بقولي وحرانا وها لازم الفائدة ور أرد بغير مركل أبو شيء أنا وفائدة الخبر وأنا الله هذا قرد إيه مهم سأل قردان الأساسيان للخبر هما فائدة الخبر وهو دب الخبر لم تكن تعلمه والغرض الثاني هو دب الخبر كنت تعلمه ورد وجدد كبر فائدة الخبر وقرد أما وجدد مهم سأل خبر لا يلاحظ ورد أبوين أو لغو شيء وفائدة الخبر سألك على ورد أبوين قوله بقوله هو لازم الفائدة روحنا وفائدة دي أما تأكيد الفائدة يعني روحنا وفائدة بقوله لا بد قرأت خبر لا يلاحظ ولا بد الصالة أما لا بد هدف أي وي واحد جرى هذا حليا قال كتبه هذا أو كبحة وجودين ك الغرض على أساسية لا بد قرأت أساسية مهم ك كبحة وأغراض كلام وجودين كلا وقاطها أو سياقة ما حبنا أحد كذا فهمي مجموعة بقاي يك أغراض سنة يجتها مثل هيك متصارع ياشا قال عمر بن كرثوم عمر بن كرثوم قال إياه إذا بلغ أمرك قارو الرديع المها ناس كبوي قوم كي يكمل به لما أنجا في دام الحلقة أبو أنت تخر له وحول عام الجباب بروق وقرر وحول عام بني ساجدين السجود ولا عام بنيه غرت كبلاغ الجملة داس حبار صنطاي وفخر ويا مفان ويا قالت الأسبوع العدوان المكتوب ليه من وصية دردان لابنه إنك في سوق دردان ما يوم دول الأسبوع العدوان هذا ويبوها دا حنصرية دعيناه شو بقولش دا شتبوها دردان غير بقول إنك في سوق دردان كوا حكم لها
eriyadin in abaaka aabbahaa qad fanya uu dhammaaday wahuwa isagoo xayu nool wacaasha uu nool yahay xataa saailaa isagoo ka quustay haddana alcaysha noloshii alqarad baraaqiyi lihadihi aljumlayino maxay idhaaru dacfi ujeedada balaaqiga ama hadafka balaaqiga xambaarsan tahay waxa weeye waa idhaaru dacfi awood la-aan buu muujinaya almisaal saalis qaala tacaala ilahi qur-aan wuxuu ku leeyay ina jahannama kaanat mirsaada lildaaqiina ma aaba ina jahannama naatat jahannama kaanad waxay tahay mirsaada mafays bay ugu jirtaa lildaaqiina nimanka dunida ku kibreena ma aaban marjic bay u tahay garadka balaaqiga aada qur-aanka xambaarsantahay iyadna waa atahdiid oo wax ku jirta habjabaadudban oo laleeyahay duqaada dunyada xadgudbtay bani-aadamka ku xadgudbaysa intaa doontota dunyadii soo qooqoo kibra waxay nahaynaa jeel jahannamo laydhaal lagu ciqaabi doonay almisaal araabic alakhiira qaala abu cataahiya wuxuu leeyay yurti isagoo ooya waladuhu inankiisa caliya umar urdiiqaya wuxuu leeyahay bakaytu waan ku ooya caliya caliyow bidamcayn ilmadii indhahayga kuugu ama ilintii indhahayga kuugu ooyay famaa aqnaa igama kaa tirin albukaau oo hinti calayka adiga sheeh waxba igama kaa tirin buu leeyahay qaradka balaaqiga jumlada xambaarsan tahayna waa idhaar attaxasu wuxuu muujinayaa calaacal iyo nidaamo ayuu muujinayaa acisaa dulaab wacisisaa tadaalibaad tacaalow nadhal ilaa alqaacida aw alkhulaasa qaacidada ama khulaasada toos u tegna khulaasada idla eega muxuu yidhi yulqaa waxaa loo yidhaha khabar khabarka waxaa loo yidhaahdaa aslan sida saxda liifaadati inuu loo faaideeyo xukm xukunka alladii kaasoo tatamanahu aw wato khabarku wato watiyaanku lahaa waa faa'idatu lkhabran ku lahaa ow ifaadat ama waxaa la faa'idinaya an almutakallim qofka lala hadlayo caanu bihi war ogaaba ayaa lagu celinayaa waysama alawalka koowaad maxaa dhaa faaidu faa'idatu lkhabar baan odhanaynaa waysama saanikana waxa odhanaa laazimu faa'ida an odhanaynaa hunaa waxa weyaan alqaradaani labada ujeedood ee asliyaani asliga waa lkhabar khabarka loo yidhaahdo weyaan waqad yulqa lkhabar khabarka waa waxaa kaloo loo odhan karaa liaqraad ujeedooyin ukhra kaloo tufan laga fahmayo min siyaaqa kalaam hadalka suu dhacayo minhaa waxaa ka tirsan alfakhri waa faan almadxi baa ka mid ah fakhri iyo faanna isku mid ma aha alfakhr waa maxay waa dikru muxaasinaka waa dikru muxaasin shaksi waa qofkii oo maxaasintiisii gaarkii qofku sheega weyaan madxina waa maxay dikru muxaasin la akhriya waa muxaasinta dadka kale leeyihiin ood sheegtid weyaan idhaaru dacfi awood la-aan waa lagu muujinayaa tahdiid waa hanjabaad idhaaru taxasun murugo iyo calaacal oo la muujinayo haadihi kuwaasi waa musaalaha iyo kuwa kale hiya waxa weeyaan aqraadu balaaqiya lilkhabar waa ujeedooyin kale oo khabarka uu leeyahay idan khulaasatu darsi ama duuduubka ama nuxurkii iyo gebagabadii iyo gunta wuxuu ku ururayaa casharku muxuu yahay khabar maxaa la idhahdaa waxaan u qaybinaynaa hadalka laban qaybeen muqasim alkalaam ila qismiin ima an yakuuna inshaan wa ima an yakuuna khabran falinshaau huwa kulu kalaamin laa yaxtamil khabar laa yaxtamilu asidqa walkadib falinshaa huwa kulu kalaamin laa yaxtamil asidqa walkadib waa hadal kaste oo run ama been aan qaabilin misla maxaa ka mid ah haddaan ku dhaha hal fahimta darsaka casharkaagi ma fahamtay haddaan ku dhaha su-aal baan ku weydiiyey runna kuma sheegin beenna kuma sheegin adaan wax ku weydiiyey uktub darsaka haddaan ku dhahdana amr baan ku siiyey runa kuma sheegin beenna kuma sheegin walqismu saani min alkalaam huwa alkhabar walkhabar huwa kulu kalaamin yaxtamil asidqa walkadib waa hadal kastoo qaabila runa ama been qaabila misla maxaa ka mid ah haddaan ku dhaha alaan naxnu fi nahaar iminka dharaar baan joogna haddaan ku dhaha imikay saacad tahay kuwii tobanka dharaarnama haddaan ku dhahdo alaan naxnu fi nahaar haddaan ku dhahdo waa sidqi weeye waana khabar haddaan ku dhaha imikan kuwii tobanka dharaar loo joogno alaan naxnu fi leyl haddaan ku dhahdo nafsaha waa khabar laakiin waa kadib wa kulu kalaamin yaxtamil alkadib aw asidqa nusamiihi alkhabar wa kulu kalaamin laa yaxtamil sidqa walkadib nusamiihi alinshaa khabarkaasi iyaan daba ku gudan jirnaa aqraad ama ujeedooyin loo yidhaahdo ayuu leeyahay aqraadka ama ujeedooyinku loo yidhahdo laba ugu muhiimsan labadaasna waxa weeyaan waa faa'idatu lkhabar wa laazimu lfaa'ida faa'idatu lkhabar waa maxay waa hadal waa dikru kalaamin aw khabarin lam takun taclamu oo dikru jumlatan tufiidu khabaran lam takun taclamu jumlad baa lagu sheegay ama hadal baa lagu sheegay kuu faa'ideynaysa walaanad ogeyn faa'idatu lkhabar baa lonaa laa bifismi lfaa'idana waa dikru jumlatin
waa in jumla lagu sheego taxmilu khabaran kunta taclamu, warad ogeyd baa ay xambaarsaneed. Waxaa lagu yidhi laqad adabta banika bilayni warifqi laa bilqaswati walciqaab baa tusaale lagu yidhi. Waxaa caruurtaadu ku edbisay naxariis iyo dabacsanaan ee ciqaab iyo karbaash iyo garaacid kumaad edbinin. Waa laazim ilfaaida, caruurtaadu waxaad ku edbisay waa ogtahay. Warad ogeyd marka lagu sheegana waxa dhahan laazim ilfaaida. Labadaasa qaradba ugu muhiimsan oo loo yidhaahdaa khabar xilliyada qaarkoodna ujeedooyinka hadalku intaa uu ka baxaa oo ujeedooyin kara ama aqraad kor u qaataa tufamu siyaaqa kalaam oo hadalka siyaaqiisa laga fahmayo. Fakhri baa ka mid a, madxi baa ka mid a, idhaar dacfi baa ka mid a, taadiid baa ka mid a, idhaar taxasub baa ka mid a. Wabilahi tawfiiq, taanu ku joojinaynaa ardaya cashirinta aan ugu joogo. Casharka maanta aynu qaadan doonana waa layli ama tamriinkii weeyaan casharka aynu dhalanay sadaan maalinka hore qaadanay layligeygi weeyaan laga soo shaqeeyo insha allahu tacala jawaabana la isoo diro. Bayn aqraad alkhabar fima yati, bayn waxaa sheegtaa aqraad ujeedooyinka alkhabar khabarka fima yati jumlaha ku soo soco qaradka balaag qaradka balaagkaga ku jira. Kaana wuxuu ahaa mucaawiya radi allahu canhu, ilaah ka raali ahaado, xusnu siyaasa min si fiican wax maamula watadbiir u qorsheeya, wayaxli mucfihi mawaadic xilmi meelaha dulqaadku wuuna dulqaadan jiray, wayshtadu wuxuu adkaan jiray fa mawaadic shida meelaha adayka. Qala wuxuu leeyahay abu firaas alxamdaani leeyah makaarimii waxbixintaydu cadad nujuumita xidigay gaadhaa wa mansil gurigayguna waa hoyga alkiraam dadka wanaagsan wa mansil guriga alyaaf martida weeye. Jumlada saddexaad qof baa ku yidhi in laqad adabta waxaad ku edbisay baniinka caruurtaada bileyli dabacsanaan oo rifqi iyo naxariis laa bilqaswati kumaad edbinin aad adayg walciqaab iyo ciqaab. Aljumla saalisa aqsud jumla raabica inaan dhahan doonay jumlada afraad. Qala abu nawaas fi marad mooti, abu nawaas baa leh marad mootihii dab fiya wuxuu gaaray dab fiya dab wuxuu gaaray fiya aniga siqaam xanuun ku suflan hoos wuxuu wala yudul oraana waxa la tusaya mooto anoo dhimanaya cudbun fa cudbun xubin xubin anoo dhimanaya ayaa allay tusaya. Jumlada shanaad Kacb ibn Suhayr baa gaba dheer oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kula hadlayay wuxuu yidhi ina rasuula nabigu lan nuurun waa nal yustadaab bihi la ifsado oo muhannadun seefaha hindiya lagu sameynaya oo masiyuuq seefaha ilaahay ee masruuq bilaagalka ama galka laga bixiyey ah. Jumlada lixaad qof baa kuyidhi safra maxamed maxamed wuxuu safray ilaa gebel, gebel buu safray oo amsi shalay qaradka bilaagalka ku jira waa maxay? Qof baa roor horaado qalahya ku arko markaasuu ku yidhi laqad qumta waxaad ka soo kacay minoomika hurdadaada aniyoba maanta mubakar xil oraad ka soo qalahday buu ku yidhi qaradka bilaagalka ku jira waa maxay? Jumladkaas waa la qorayaa qarad ah bilaagalka ku jirana waa la sheegaya. Raqamka sideedaad iyadoo su-aal toosa wuxuu kuhi hunaaka waxaa jira qaradaani laba qarad oo asaasiyaani asaasi u ah khabar khabar ku fama ahma labadaas maxay ahaayen laba taanba su-aal mubaashira ah kuwa kale oo jumladaha kale toddobada ah waxaa la sheegayaa qaradka balaagkaga jumlada kuu jira. Ta sideedaadna waa maxay? Hunaaka waxaa jira qaradaani laba qarad ama laba ujeedo asaasiyaan asaasi u ah khabar khabarka fama ahma maxay yihi. Inta baynu ku joojinaynaa laynagaa laga soo shaqeeyo insha allahu tacaala. وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.